baabuurtu waa kuwa ugu caansan gaadiidka la adeegsado. Haddii aad doonayso inaad ogaato kuwa ugu layaabka badan, daawo muuqaalkan oo aan kugu soo gudbin doono tobanka baabuur ee ugu layaabka badan caalamka. Kow, jaakuuska ugu orodka badan caalamka. Laba arday oo dhigata jaamacad ayaa waxa ay ku riyoon jireen oo ay hamigooda ahayd in ay sameeyaan jaakuuska ugu orodka badan caalamka. Waxa ay iibsadeen baabuur lagu magacaabo Cadillac oo aad u liita, waxa ayna ku soo iibsadeen $800 oo keliya. Waxa ay ka beddeleen kuraasta iyo matoorka, waa ay qurxiyeen qaabka gaariga, waxa ayna ka sameeyeen jaakuus gudaha ka ah dhalo. Shayga layaab kale ayaa ah sanduuqa dambe ee gaariga oo ah meesha ay ku diyaarsan yihiin dhammaan waxa u baahnaa jaakuuskan socda. Labo, gaariga diyaaradda ah. Waa gaari isku beddelaya si kama gudaho diyaarad, oo micnuhu yahay in uu u duuli karo marka loo baahdo sida diyaaradda oo kale. Waxa uuna ku shaqeeyaa gaarigan basiin, waxa uuna maraa laamiyada sida gawaarida caadiga ah, marka kalena waxaa loo adeegsadaa sida diyaarad oo kale oo garoon walba oo caalamka ah ka degi karta. Gaarigan waxa uu ku shaqeeyaa tiknoolajiyad horumarsan iyo qalab loogu talagalay duulimaadyada. Saddex, BMW Gina. Gaarigan waxa uu ka micno yahay horumarka ay gaartay tiknoolajiyada horumarsan. Kama samaysna qolofka gaarigan waxyaabo adag, balse waxa uu ka samaysan yahay waxyaabo khafiif ah oo loogu talagalay keliya in ay biyaha ka celiyaan gudaha gaariga. Matoorka gaarigan waa elektarik, mana ahan gaariga mid aad u sii badan oo lagu arki karo laamiyada. Afar, monster truck-ga ugu dheer caalamka. Gaarigan waa midka ugu dheer kuwa noociisa oo kale ah, waxaana sameeyey shirkadda Big Toys Rise. Waxa uuna qaatay samayntiisa 15 bilood. Waxa uuna dhererkiisu gaarayaa 10 mitir, miisaankiisuna waxa uu dhan yahay 1 kilogram. Waxa uuna qaadaa 13 qof mushkilad la'aan, laakiinse waxaa hubaal ah in aysan qof kastaa gadan karin, oo qofkii rabaa inuu iibsado waxa uu korayaa $1 million. Shan, baabuurka lagu magacaabo Lego. Gaarigan waxa uu u muuqdaa baabuur loogu talagalay cayaar ama game, inkastoo uusan lahayn xawaaro dheereeya. Waxaa xusid mudan in laga sameeyey nusmalin cadadka Lego ah. Waxa ugu layaabka badan ayaa ah matoorka gaarigan oo ah mid ku shaqeeya hawo la cadaadiyey. Waxa uuna gaarayaa xawaarihiisu 90 km/s. Lix, baabuurka alwaaxa ah. Magaalo ku taala dalka Talyaaniga oo ka mid ah meelaha aadka u yar caalamka oo aan baabuurta lagu isticmaali karin, inta badanna ay tahay biyo magaalada, waxaana la isticmaalaa doomo. Iyadoo ay jirto arrinkaas, ayaa nin injineer ah oo dalkaas u dhashay uu ku maray markii ugu horreysay magaaladaasi gaari. Waxa ayna ugu suurto gashay arrinkaasi in uu nooc ka mid ah faraariyadii hore naqshadooda uu samaystay isagoo alwaax ah oo aysan biyuhu gaarin matoorka, sidaasna ugu dhex maray dhammaan magaalada daafaheeda. Toddobo, limozoonkii ugu dheeraa caalamka. Dhererka gaarigan ayaa waxa uu gaarayaa 30 mitir. Bilowgii gaarigan waxaa la isticmaalay qolofka gaariga lagu magacaabo Cadillac Eldorado. Gaarigan oo qaadi kara 57 qofood, haddii uu dhirirkiisa keliya ku wareeriyey, ku darso in uu ku leeyahay gadaal jaakuus iyo in uu leeyahay qol fadhi iyo meel ay ku soo degto diyaarad helikopter ah. Sideed, gaariga ugu yar caalamka. Inta uu ballaciisu leegyahay darteed, kani waa gaariga ugu yar caalamka. Waxa uuna qaadaa shaqsi keliya, sidoo kale waxa uu leeyahay 3 lugood, mana laha geerka gadaal u noqoshada. Haddii aad u baahato inaad gadaal u ceshato, waxaad qabanaysaa gacan gadaal dambe ku yaalla, markaas baad sidii boorsadii dib u jiidanaysaa. Sagaal, gaariga quusa. Waa gaari ku shaqeeya koronto oo ku socon kara dhulka, sidoo kalena quusi kara. Sidoo kale waxa uu ka fiidan yahay kor oo sahlaysa in si fudud looga baxo xaaladaha khatarta ah. Marka uu quusayo gaarigan, waxaa lagama maarmaan ah inaad wadato qalabka loogu talagalay quusidda oo ku siinaya oksijiinka. Baabuurkan qurxoon oo layaab kale waxa uu joogaa qiimo dhan €2 million. Toban, gaariga la dhaho Thrust SSC. Gaarigan waa gaari isugu jira gaari iyo diyaarad dagaal, taas oo ka dhigaysa gaariga ugu orodka badan caalamka. Waxa uuna awoodaa gaarigan in uu ku tago eber ilaa iyo 102 sikin oo keliya. Waxa uuna yahay xawaarihiisu meesha ugu sarreysa 1228 km/s. Sidaasi waxa uu ku noqonayaa gaarigii ugu horreeyay caalamka ee ka dheereeya codka
انتا سيان كسو قبقبين يا موقال كان مانتا انتا آن كوكول من دونو موقال كان موقال كحيقة نبت قليو.